اسلام بال هانشرتي افر ريود بال هايت افر تار ريود ستح با ويد هايو ميد باي ميد با مركا هيليب لا او اي كدح ايبن عاقل احمد رشيد او كميدو عقاشة قبل كجبلي او الله هدلي مانتا تلفشن كسيبي ايا كهدلي مشهر كردينتي اي دوان اسكو سمييين تردبانة دا قلها وكيلة دا سومالي لان وحانو النصيب دراكو تلمامي ان حيليغان او لغو تشيرو ابارو اي سحر برر اي حيليبانة دي شعب كسو طورتين ايقو اي كردستان مشهر كسيدو هدل كودغي وحانو عاقلكو حيليبانة دا قلها وكيلة دا سومالي لان اوغو باقي ان لعاكتا اي كو كردستان مشهر كا اي كو ديقان دان يرتا اي دادكا اي ابارو سامييين وحا ان لاي هاي مانتا حقا بارلمانك ماشي كلي هاي دي انو اسلام بال هان جرتي افر ريود بيل هايد افر تار ريود ستح با ويد هايو ميد باي ميد با مركا هيلي بلا او اي كدح ايبن جرتي كدب نس افر تيبا مالين باي كان نقدين بلا ستح دي مركا يقشي باي تي افراد اي حايد kasugaysay ayay aragtay inuu tiyo lamida markaas laantaas waxa tiriyaha riyaha mid baan xayir ku ogaa ka sawaayay waxaan leeyahay horta baarlamaanka uu Cabdirisaaq Khaliif hoggaaminayo waxa ahayd isbeddelkii shacabka ee dhabta ahaa ee ay ka muuqatay shacabku halkay doonayaan bay ahayd tii waxaad moodaa maanta inay god madow ku dhacday waxa aanu aad iyo aad si mudug iyo miisaan labadee loogu heelanaa in ay wax ka qabtaan arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo de waxyaalihii kale oo dhan een halkan noogu sii darnayd arrimaha bulshada iyo de saxir bararka iyo dhibta ayay hayd maanta halkii aan taaka eegaynay mid Cabdirisaaq Khaliif gudoomiyaha iyo de gudidiisii baarlamaanka hay'adeena mataleysay golaha shacabka mataleysay maanta waxay noqdeen muraayaday xidhan yihiin waxaan moodanay tu ay danyarta ku arkayaane tu ay jeebabkooga ku arkayaan bay noqotay een waa nasiib darro waa nasiib darro waa nasiib darro waxay noqdeen maanta baarlamaan siyaasad halkeenu marayna dhaqaale halkeenu marayna inagoo arkayna ay kordhisteen waxay ka faa'iideysteen itaal darradii iyo een khilaafkii iyo een arrimihii akhirnaa iyo taagnaa ayay ka faa'iideysteen dantooday raacdeen waa loo sii daayay toodi iyaguna tii kale way sii daayeen nasiib darray noqotay markaa waxa weeyaan iyaga isku shubay waa wan badi leh oo weliba isagu badidii badi kalena isku sii shubay bay noqdeen halkaa iyaga baarlamaanka waxaan leeyahay waanu ku hongownay aad iyo aad baan uga xunnahay maanta kuwii iyagu dib jeebkooga u arki lahaa may ahayn ee waxay ahaayeen kuwii masaakiinta jeebkooga arki lahaa ee dadka wax u qaban lahaa waxay ka hadleen waa mushaharkoogii oo ay saddex libin laabeen tiyo sidii kalaba duruufo iyo xaalado cakiran oo siyaasadeed ay u jiraan marka waxaan leeyahay mid baan baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa horta taasi dhacday maanta idinku waa isdhergiseen ee dadkii waxba u maydaan qaban haddaad taa wax ka bedeli weydaan oo aad maanta weliba waxaan idinkula talin lahaa waxa aad kordhisateen gaar miisaaniyad gaara ka dhiga oo masaakiinta iyo dadka dulman iyo dadka aan waxba hayn abaaruhu ku dhaceen waxaa mushaharkiina caruuryan idinka qalloocanne mushaharkiina ha ku darine waxaan idin odhan lahaa idinku intaad gaar miisaaniyad gaara ka dhigtaan dadka baahiyaha qaba ee curyaamiinta ee indhahala ee aad miisaaniyadoodii ka hadli weydeen ee maalinta dhaweyd hortaagnaa meesha wax ugu qabta oo kuwa dhagahale ee idinku hoog mudaharaaday wax siiya dhinaca kale caaqil axmed rashiid ayaa ka hadlay eedo maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani ay isku marinayeen warbaahinta waxaan leeyahay xisbiga wadani isaga weliba si gaara waxaan u leeyahay gobolka gabiley iminka kama warhaysid dadkaadu soo magacowdana waad garanaysaa anigu waad i garanaysaa caaqil axmed cabdirashiid baan ahay howlaha haddii aad wax ka bedeli weydaan wallaahi mooyaan meelaad ku dhacdaan inaan la garanayn iminka dadka aad soo magacaabateen waad garanaysaan waa dadka isku jawaabaya ee isgaraacaya iyagu dadka isku jawaabaya ee isgaraacaya ee aad daawanayseen maalmahanba inama xisbiga way ka tirsan yihiin la yidhi oo gobolka gabiley loo soo magacaabay ayaa isgaraacaysa sidii xertii sheekh yaraayo halkan sheekh waxaa jiri jiray halkan oo haysan jiray meel ayaa xertiisii meel bay ku duulistiin oo sheekhii sheekh kala ka karaamo batayo iyagun baa isgaraacay waxaan leeyahay markaa bal xisbigana waxaan leeyahay gobolka dib ugu noqda dantiina eegta haddaad dantiina eegan weydaana maanta waa xisbiga dadkii dhaqaalaha geliyey ee codkooga geliyey ee dhacay ee aan waxba helin wax xil oo ay ka hayaan ma jirto waxaanu leenaa haddaad idinku taa wax ka bedeli weydaan halka aanu tagaynayn reerka ugu talinna waanu garanayna sakiriya nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley